Suldaanka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ayaa ku caana shubaya ugaaska beesha Kaboolo ugaas Ibrahim Haaji Umar Haaji Yuusuf. Munaasabad lagu caleemaysaarayay ugaaska beesha Kaboolo ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Shabeelle, iyadoona ay ka soo qayb galeen uqaal, nabadoon, waxgarad, siyaasiyiin, aqoonyahanno, haween iyo boqorka beelaha Shiidlo, boqor Ismaan Nuur Dhuubo. Ugu horeyn qaar ka mid ah nabadoonnadii, waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedyadii iyo bahdii haweenka ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa kelmado dhiirigelin iyo soo dhaweyn halkaasi ka jeediyey. Xaaji Ibraahim, Xaaji Cumar, Sheekh Xaaji Yuusuf Ali Raay, ma garateen ninkaasaan dooranay biriga laga bilaabo Kaboolo ugaaskeeda Sheekha Xaajigaas waaye. Beesha Kaboolo weyn waxay dooratay ninka la yiraahdo ugaas Ibraahim Cumar Yuusuf. Horina waxaan ugu soo caleemaysaarnay xamar, haddana waxaan inta isbahaysiga kan aan u kaagnay bahdaada iyo biiba meey buurihiina ay kula jeeda tabaan sabca jasiir darteeda inta u kaagnay inay wixii dhiman ay walaalahayn ay dhammaystiraan. Beeshaan meesha lagu caleemaysaaraayo waa beesha degto sabca jasiira ilaa afarta beled oo laga soo tiriyey koonfur oo Sheekh Saalax ka soo tiriyey degaan. Waxay maanta caleemaysaarayaan ugaas Ibraahim, Sheekh Cumar, Xaaji Yuusuf, waa ugaaska beesha Kaboole. Haddana dhaqanka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan leenahay ugaaska soo dhawow. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa ugaaskan cusub Ilaahay in uu xilkiisa ula qaado. Soo dhawow beesha Kaboole waa beel la yaqaano oo weyn ee annaga nagu dhex jirta rag iyo haweenba. Aan iskuulo dhalanay, aan iskuulo kornay. Sidaa daraaddeed ugaas waxaa loo baahan yahay xandhadaada, waxaa loo baahan yahay xoogaaga, waxaa loo baahan yahay maskaxdaada, waxaa loo baahan yahay taladaada inaad ku soo biiriso beeshan Kaboole. Aan markhaati ka nahay haddii odayaasha dhaqanka ee beeshan degmada oo Shabeellaha Dhexe aan joogno ama beesha Hir Shabeelle ka tirsan, waxaan goob jooga labta ka nahay markhaati ka nahay in beeshaada Kaboole iyadagoon tartan ku gelin si sharaf ilaa xamar ilaa halahan ay kuwad waday ku magacaabatay markhaati aan ka nahay. Waxaan nala wacay markhaati waaye adiga marka kii dalkiisa iyo diintiisa daacad kula dhaqma allah kaa dhigo. Beesha Kaboolo inay agoon ahayd oo haddaan oda bixisay maantaan ogaad inuka middeeda kaleet waxa waaye ninkaas horta beriga waxa nagu leeyahay doco dardaaranas nagu leeyahay. Beesha Kaboolo waxay beriga usoo gurmadi ugaas Ibraahim Cumar Yuusuf sababtiisa maaha unimid ugaaska la doortay ugaas jariir oo dhan loo doortay waaye Kaboolo waxay lahayd caleemasaarka iyo soo saariday lahayd. Waxaad ogaanaysiin ugaas Ibraahim Ibraahim Xaaji Cumar Yuusuf jariir oo dhan iyo intii ka korayso Soomaali weyn ayaa maanta wixii ka dambeeyay mas-uuliyadeeda ay korka ka saaran tahay. Waana kugu taageersanahay. Boqor Ismaan Nuur Dhuubo oo ah boqorka beelaha Shiidlo isla markaana qayb ka ahaa munaasabadda ayaa yiri sida tan: ugaas Ibraahim Xaaji Cumar waxaan leeyahay ugaaska ugaaskii jiro jooga Allaha ka dhigo, ma aha walaalaheenna beesha Kaboole mid ugu horeysa ma ahee, waa middii hore mid kale oo hadda la dul dhigay waaye. Ilaahay ha u naxariisto ugaaskiina oo yaanba ahaa hor u geeriyooday booskiisa unoo joogay. Marka waxaan leenahay kubii bashbash iyo barwaaq wada noolaada Allaha naga dhigo. Ugaaska cusub ee beesha Kaboolo ayaa ka mahadceliyey ka soo qayb galayaasha munaasabadda isla markaana sheegay in si cadaalad uu ugu shaqeyn doono beesha. Waxaan wax xoog lagu raadi ma aha, waxa uu Ilaahay raalli ka yahay waaye. Hadduu Ilaahay kula soo gacloodana cid hor istaagi karta male. Waxaa rajeynayaa insha allahu tacaala xilkan culayska badan oo nala saaray Soomaali weyn inay nala qabato. Khaasatan waxaa isku raacday beesha Kaboole 11 iyo 12 way isku raacsan yihiin. Insha allahu tacaala waxaa rajeynayaa xilkan culayska badan oo maanta la saaray inoo Ilaahay ila garab gal oo dadkeegana ila garab galaan. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shucayb ayaa ugu dambeyn kelmado halkaasi ka jeediyey: ninka mas-uulka ugaas Ibraahim mas-uulka saddexa saaran saddex qufood maalinka khiyaamaha Ilaahay wajigiisa ma arkayso, mas-uul oo beenaale ah, siyaasiyan jir oo zaani low ah, faqiir kibir badan, saddexdaas Ilaahay wajigiisa ma arkayo. Ibraahimow waxaan kuu sheegaa taleefanka ma la heli kariyo, fadhiin codeeb dureeb iyo hadda Kaboolo waa ku jeceshahay. Ya ka hor imaan, ya ka usbixi mugo.
فدين عريض نين سارتي قبيل دن أملاها يا رد تنقول شيء يعني مركه جو أنك أو كبار نكديدي قربهاري أو جور علي تلي عبدي شبل تي في جوهر.